بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعندا وديال ميل والبا جوجتاني سو والبا موقال كيدي سو غاربا سو دبا دا وركه تي في غا افريكا كيبل اني وحاولنا داود نور ايا ايدين لا سوتسين دونتا قدبدا اد كو داون دونتا لا وخا كميتا دولت امريكان كاه او عيدمو توبر سين دونا عيدمدا سوماليا او سو ديرتاي دالكا سوماليا ciidamada Itoobiya qaybtooda Amison oo isaga baxay degmada Dhuusamareeb dukaamada lagu iibinayo moobeelada aqliga leh oo ku soo badanaya magaalada Jowhar tartan Qur'aanka Kariimka lagu weynaynayo oo Muqdisho lagu soo gabagabeeyay guddiga masaajidka Al-Xarameyn ee ku yaala magaalada Nitan Jowhar oo dalbaday in laga qayb qaato dhismaha masjidkaasi aba Soomaaliyeed oo muddo 2 sano ku xanuunsanayay tuulada Jowhar Soomaali oo ka mid ah tuulooyinka hoosimaada magaalada Jowhar oo dalbaday in la caawiyo qodobadaasi iyo xubintii ganacsiga ayaa ku daaban doontaan ee u diyaar garoobay aniga oo xawladan ayaana idin la socodsiinaysa warkaa